بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعن داوديال ميلكستو عدافا عالم كهات كجوكتان وحاد كسو دواتان وررك قلمودوك تي في وحاونا وركي ذي كغي ماني يا حرونتا دحي قلمودوك تي في وكلي هاي مقالة دا مقدوشي وحان ايدين ورمي دونا اني قو يوسف محمد احمد غضبادات قد داون دونتان وحاكم دا guddiga farsamada maamulo sameynta dawlad goboleedka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dawlad goboleedka galmudug waxa ay ku doorteen gudoonka guddigaasi wariyal tacdiye kala duwan loogu geystay magaalada Hargeysa oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay dhibaatooyin lagu la kacay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay gobolka Bari oo lala beegsaday goobo ay ku sugnayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Wabiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh waxa uu ku sameeyay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho kula kulantay ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobe. Akhbaaraadka caalamka aad warkanaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda Mareykanka ayaa ciidamo ilaaliya goobaha saliidda u dirtay bariga dalka Suuriya dawladda Tanzania ayaa xirtay muwaadiniin Shiinees ah kuwaas oo ka gaabiyay mashaariic loo xilsaaray dibadbaxyada ka socda dalka Lubnaan ayaa galay todobaadkii labaad intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada Galmudug TV wararka caawa ku wada ugu door karoon goor dhowse u diyaar garowda daawadayaal qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan